mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadan ee gobolka Tawdheer, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadan iyo hoggaanka xuquuqul insaanka ee garabka dhallinyarada ee heer qaran Maxamed Suudi iyo Cabdirasaaq Sugaal oo maanta kulan warbixineed ku qabtay magaalada Burco waxay si weyn u soo dhaweeyeen go-aanka uu qaatay murashax xisbiga mucaaradka ee wadan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirre ee ku aadan xilwareejinta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland oo muddo 12 sano xilkaasi hayay, iyagoo sheegay in lagu xasuusan doono waxqabadkii muddadaas uu xilka hayay. Maanta halkan waxaan doonaynaa in aan uga mahad celinno guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, ahna musharaxa xisbiga wadani. Waxaan leenahay dee waynu ognahay waa kii xilkii baarlamaan ama guddoomiye baarlamaanka waa kii iska casilay kadib markuu hayay 12 sano. Run ahaantii waxa lagu xusuusan karaa 12 sanana aynu odhan karno dee Soomaaliland intay jirtay marka loo eego hadday tahay xeerarka iyo waxqabadadu qabtay in 80% ama 75% oo uu gacan ka geystay intii uu joogay baarlamaanka intii guddoomiye ka ahaa. Waxa kale oo lagu xusuusan karaa dee sidii uu isugu hayay baarlamaanka Soomaaliland iyadoo qofba dabeecad gooniye leeyahay, qofba xaafad gooniye ka yimi, qofba aragti gooniye leeyahay. Intaba run ahaantii sidii isugu hayay qofba deegaan gooniye ka yimi, sidii quruxda badnayd ee dulqaadka lahayd ay ka muuqatay mas-uuliyaddu, deganaanshuhu, iyo hadal fiicnidu iyo hadal wanaagsanidu ay u sii dheereed kartidu iyo waxqabadku. Run ahaantii waxaan odhan karnaa dee xeerarkan dalku imika uu ku socdo horumarkan aynu gaadhnay dalku haddaanu bilaa xeer ahay haddaanu xeer lahayn dee horumar ma gaadhayo. Haddaanu lahayn kala dambeyn iyo cid kale hagta iyo shuruuc, horumar ma gaadhayo. Waxaan odhan karnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cirro waxa weeye qofkii koowaad ee hor u horseeday dee nidaamkan aynu u socono dimuqraadiyad ha ahaato. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo yana xusid mudan sida quruxda badan leh oo uu uga degay isaga casilay xilkii guddoomiyenimo isagoo u tafaxaytay oo u cumaamatay in uu dalka madax ka noqdo. Intii uu hayay 12 sannadood ee xilka hayay maxaa qabsoomay? 12 sannadood ee xilka uu hayay waxaa qabsoomay waxyaabo fara badan. Waxyaabaha faraha badan ee qabsoomay waxaa ka mid ah in uu ahaa oday aad iyo aad u weyn oo wax kasta ka dhegaysta golihiisa, ahna in u soo dhawaradeegay culays kasta iyo cadaadin kasta oo yimaada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi si uu shacbigiisa ugu shaqeeyo ayuu xabad u dhigtay dhafoorka, hase yeeshee wuu badbaaday. Waxaan ku xasuusan karaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inuu yahay halyeey qaran. Maantana waxaan odhan karaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inuu yahay ninka buuxin kara jagada madaxweynenimada. Waxaan shacbiga reer Soomaaliland ugu ku bogaadinayaa in ay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi maanta doortaan iyagoo ka talinaya aayaha dalka, aayaha mustaqbalkooda, aayaha ummad ahaan. Yaasir Cabdulaahi, kaanta telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Burco.